أصحابتي نقالجة واقبتي لبات إيش كذي آمنة هذا بلص عفيدي يوغا بلو إلى يدمات بإذن الله أصحاب تقالجة ونقحرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلام دمان صومالية ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة شانل كينا فرحي تبكال جانل قعم فرانيت سافيا يا قلبي إذن جعل أصحاب تقالجة ونقحرة أصحابي آدي آد أي أمها تنتين سيد قرح دبادن ونقحرة تنونو دي رجلسين مروال بنقرب كينا وتاغنتين كما دالا إنا إذن دهو وامها تنتين أصحاب تقالجة قيبتي لبعض إشاك كذي آمنة أي إنو ودا أصحابي آمنة وحي ترو حانكو ده هانيغا فضلان هدي آنو سبتاي هانيغا إلاوينا سبسكراب إنو الأهضو هذا هور نور جوكتري لك إشير إيو كومنتي آمنة وحي ترو حانكو ده هاي شاكادا هوايي دا إيوالاشا حاجة إنتا نو ديكتيد آديغا محا إيو أراكتاي محا نغدا شاادا كوالاقي سفرك إنتا آجرت محا سميييي وحي ترو وحو أغو ده هاي إنتا آنيغا آمقنا تدبه بي ميساني مغاس قرغا سيحانين أساق ده حاشا للاهي مقرب حتا قرغا لوغو ما آدمين وصلاة المقرب هدي انتا قال لجارين كهر ايك تيجي جرين ساو تويل كأذير كي لبر أفر ايو اوهو ينايو آداي او ولاليه سماشي اي دقين هين اي ويلوش اللي اما دانا اساق اسحاب دي سيق هايين او انيق ناقو حمو سانيد اما مقالفة مي هيو هو يدي معانا بماشي جوك تويل كنا لحج عليك القعيل ايو نووي مدمو ياني ويل ما انت دان انيق اغالي ما اها هدو دان اغالي هاي انتا سو سنوان جوغا غورغا آبهي مركاسو يغورسن لها نين حاس لهواي نين محترم هواي ولا تري ما نغا دخيسو سيبول بميل ان كوكلا هارينا مالها اي وحا اي وغا عرقت محييهين وحو اوغو دهاي اي نمركي انيغا او سعودو ودادا اي لبور كميش ان كوغو اركاي نوكو لوغو هيسا اه ترتريسي كباها لوغاها اوغو جرو ايا او ترتريسي اصنا دهي مقال دنتا هي بورسا ايا ميش تالان كو دهاي boorsadan hadaadan in dhahal een isma inda tiraysid kulay wa u jeedo wax yar oo baati oo aan ogada wiilka walaalkay amaadaama oo safraayay ee safarkiisa kadis ayuu iigaga dhigay aniga bariyan baxa oo ugu soo gabagabeeyay anigana aan wax yar oo hadiid ah isla galabta suuqba inta ka doonay oo saarib xitaa ay si ii noqonin ayaan u geeynaay mooyane aniga naag nin kabeeda tiraysay ma ihi hadaan tiray xitaa wax dhibaato kulay malahane ee wiilkaas adeerkay dhalan xumaan ha ka sheegin anigana xumaan ha iga sheegin meesha waxay tir ku muran aanay asaga gurigan wax la siixda male ileen nin meel u cadaha lahay meel ka madow murunkeeni qeylada markay bateen ayuu irida ka baxay baxaana hadaa doonta soo laabanin maanta aniga waan oolaan karaa shalba waan noolay maanta ma ogsoonaa in aan oolaan karo taas ayaan ka dabadhahay hooyaday oo u yeeray saxitaa wuxuu xishmeen waay warheede maxaa kaasi ah bal isteeg bal aniga ila hadal waa xishmeen waay iridu ka digay irida ayuu ka digay بس والا جوغي أفر معلومات جورج عكسه ما ديجن أصو حمر جوغي كده من السفر كيسة أيو إسكا هذا سفر كوه حكومة قنادة بحكومة قنادة به وأي متهدنة جورج أو بحو تغيير كيسة جورج يجيب عقل ما صار ديجن تكان كراشين كأيان تغي بشيء لما تراشين كأيان دوانة معاي وحاله ده بوج هبل والا لعبي هو يدي ساتمت وحيت ربوج حالا كان سلوير كيجا ناك تسي أسر شق إسكو مالها وأي ها أيان كده هاي ويلي ماشي شدال كيد وإيه فرنت يترانيجا كلي ماشي شاحة وكرينا أي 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 حرنتي شدال كيجنا الحمد لله نلاش يعني وقف فلانت هاي ويلكي أدير كيد علي أي إلا صح هذلي وحنقوله ولا على وصاص أي ده هذي نيمكن أني فرق وما هايو وحوله آم من الشلة بنعك شقي سنة سحوق له ما عندنا شقي سنة سأيات هاي أريجنا العقد لبدي بين بقول كنت كأيدي سودي بجري كنت كلام صدر يا الله بقول أيام كذا نجايا إيدان وحنقول صدر يا إنتاس المهسة رحيد ugu gadatid maadaama ninka oo kugu xumaaday hawlwelin saddexdaada caruurta qorso een wax ka saaho ugu dhahay waxaan ku dhahay inaana biishid waxa ay iga fiican ina bacad la yar email gelisidan ku dhahay si bacadlahaas aan dharkay iyo waxa aan aqoonta u leeyahay ugu iibsado wuxuu ugu dhahay waayahay waa ku soo tababushaysana inta ka horeysana waxaan agmudo idin soo diraya bas waxay tir markaa maadaama raashinkii meesha ka qaadanayna lahay sodoxdiya xanibtay een anigaana marka ninkaan soo u maqanay safarka markuu ka yimid iidiyo laba maalmo amal ka dhimanta oo safarka ka imaaday een wiilkeega curad guriga ayayda way yaqaanaa oo u tagaanahay waxa ku tiraahdaa aabaha dhar iida u baahanahay dhar iid uma baahneen ruux ahaanti waa u soo gaday balse hadalka meesha ka imaan doono un baan fiirinayay wiilkii inta la waday islaan xaafad digeey oo arkay keenaysa loo geeyay joog dhara looga soo bixiyay ki asoo ku xigay sidoo kale waa looga soo bixiyay gabadheedan waxa loo soo dhiibay baati baatiyaashan oo la tatolo saakooyinka ah
oo laba xabba ah ayaa loo soo dhiibayaa yeelayo sodohday kadibna waa yimid biirki haayo haayo ayay dharay ii soo gaday haayo ayaydana waa soo raacday waa ay daba socotay meel kale oo ah ilmaha soo marsiisay ma weysaa laydhahayno inaan dhar id u soo gaday oo dharka ugu qaarisan ah waan la soconaa laydhahay oo talaabta qaadiba waa ognahay ma fahantay ee ninka aa gadaal ka wadatay oo kusoo biilo wax walba oo ku siinaayo haddana waxaa istiri cidda ku xumeeyey ilmahooda dhar ma u gataan xumaan u raadi ma isdhahaysay xumaana idinka wadinaa dhahay aniga ma wado laakiin hoostiina ka helaysiin habaartan hee kumayayahay aniga ila eg maxaa iga yartahay ilmihay waa wada dhali kartaaye intay caytami karta ayay caytantay hooyaday waxay tiri habar habar loo waayo waa habaar asaan dhahay hooyo adooba asaay ku saaran yihii isdeji hooyo markaan asaageeda waa qariiban oo waa ka degi rabaa insha allah oo dhowr cisho keliya u hartay waxay tiri markaa wiilkaaga hadduu dhaqan rabana waa soo dhaweyna hadduuse dhaqan rabina horaha ii dhaafaa ku dhahay naayaa naag adiga kaa dhaban dhalaalayso oo kaa qurux badan ayuu qabaa saan waa kidaaba ana uur yaraan leeyahay tiri marka ismana ogi uur yaraan leeyahay ismana ogiyay tiri calaa kula xaal waxay tiri markaa adeerkay ayaa arrinkii maqlay adeeraa yimid adeer waxaan dhahay maanta mas-uulkii ani qofkii iga mas-uulkahay waa adigee ninkaas war iiga keen adeer wuu bixi tiri ciddii u tagay cidda markuu u tagay waa ka hadaba imaanaynaa alla ood gurigaaga sii tag dad sii badso dadkaaga raadso wixii meesha ka dhacay iyo hadda anaga qaldannahay hadday ninkii naagta israbaan waa laga xaltamaa adeer waa u yimid marka adeer wuu imaaday waa maxaa waaye tiri ciidi waaye ciidi maalmaha ciidi lagu guda jiray waa wixii tiri adeer wuu yimid dirina meeshii fadiyey saddex qof oo kaleeto adeer ilmo adeerada ha imaadeen oo adeero adana igu aadan asagii ninkii anigii qabay abtigiisa laba adeeradiisa ah hooyadiis aa imaadeen wuxuu dhahay aniga aamina bas ayay iga tahay waxaan diyaar u ahay maanta halkan hortiin inaan ku dilaaqo sababta ani gabadhan waan guursaday xaaskayga ayay ahayd caruurtaanu ilaahay iga siiyey balse qof xun ugu noqotay muqaalifee ugu noqotay saasay sameysay kanay sameysay nimanay guriga keenaysay anigoo raali ka ahayn asaa waxaan ku dhahay adeer hebel waayo wiilka ay sheegayaan asaa yiri hebel naaguu qabaayo hadda in adeertiisana nin damcaayo ma ahane ee furinkaa naga soo dhammaada leena dhaha calaay kula xaal meeshaa laygu furay tiri labadeeda boqol oo dollar ee intay sas usoo qabatay sas iigugu soo tuurtay ee tiri maanta ayaa waxaa ii dhalatay tiri maalin cusub sababta maxaa ku joog waayo tiri magaalada dhiga hadal bahdil wiil ad wiilkaagii naag adiga kula eguu qabaa sida la ii lahaa asaa adeeraday waxay dhaheen anaga naag lama tirsanayno naagna lama caytamaynee waxaa doontid dheh aamina da-day jirta way jirtaa adna da-daa jirtid way jirtaaye hooyaday ayaa waxay tiri marka aamina waata caruur dhalaysee haddaa isku factiin bal adna caruurta aa hadda dhashay ama aamina ilmaheeda caruurta la eh inoo keen habar yahay anii adaa isku aadan ma fahantay ani adigaa isku face ee gabadheyda mar dambe haddaa afka la soo geshid waan kaa aamusay waana kaa xishoodee xishood ma jiro markaan odayaasha iyada keeneena hore u wadeen kabacdi alxamdulilaah adeeraday meeshii faatixada iigugu mareenay tiri hooyaday afar maalin kadib asaagiyaa ka degee dhahday islaamaha xaafadaas kugu yimid meesha ducayar ku sameysatay alxamdulilaah hooyaaba ilmihii dhab ii ahay tiri markaan cid aan baryaayo oo shalayba waa shaqaysanayay tiri shaqadeydii xor u ahay bas waxay tiri aniga kuuma bogin ma aqaani ma isku buuqay uurka laba bilood camalaan leeyahay sida aan uku dareemi waayo baa dhaqtaraan taga uuraa leedahay laysoo dhahay waraqadii anoo wataa gurigooda taga ogsoonaadaan ku dhahay uuraa leedahay aa laysoo dhahay uuraan leeyahay haddii hadhow aa idhihi leeday ilmaha meel kale ka keentay kolay hadda uuraan leeyahay ku dhahay kolay kaas wiilkeega midoo dhale uma malaynaya inuu yahee la arki doonee ilmaheen anaga meel aanan ka tirtiriminayba leeyihiin oo farac ahaan ay u leeyihiine faracaas hadduu noqon waayene kolay anaga ma dhalin waxaa hoosta adigu ku wadatay ayaa dhalay aalay dhehe dhahday ani kolay hadda inaa idin soo ogeysiyaare baan ku dhahay haddii oo wicil ii yahay xitaa ilmihiiga anaa jeclaan ku dhahay oo rabo ilen da-daa adiga ay ugu sheegaysidaan ku dhadhalay ilmahee alxamdulilah ilaahana laga helaahaa dhahay naag adigu kula eg oo maanta ilmo dhadhalayso bas danaheygaa iska soo racday tiri ani asaga waa kasoo tagay meesha mugtahay danaheygaa iska racday tiri guriga waxaa ka qabsan kara ka qabsadaa gabadha yaroo eedadaan waahay iskoolay aadaa subax quraacda anaa ku qoranay tiri qadada anaa karinaa meesheedii meeshaan kalama fogo wiirkii adeerkay dhalay kheer badan alaasii aan lasoo koobi karin lacag 7,500 dollar oo iisoo diray uu ileeyahay tukaan ala tukaankaa rabtid ku furo hadday wax kaa dhinaadaane waa mar kala noo balan waxay tiri suuqa bakaaraan galay
سو إن دين داي إلهي جعانتها إيسو قلي قوار توكان كيدو بريجين إيسو أو لين أصو بحي توكان كألابت كنجرتان حراش إيسو أو نرقي أبطنايين قوار إلي كالبريك توكان كألابت تالي إي توكان كفروهي سبيحي لان لابكون إشان بقولها إي هو فلسطان الحمد لله رب العالمين توكان كي ترتيب وعمرو أنو توكان كي دحفريو آهدان نريه ترويل سدحويل إي قبر أيان هيستا إنه قبر إيه نقطة أد أجعل بس محو إله كسي بحيتر والحمد لله والله بحيتر إسبتالك أنت جاي إما إيه سنهين قبر إياه فولنا سيئات إيه والا وعه هو إذا بحيتر قبر إياه فولنا هي أنا إيمان دون كل هاي سفر موسى جرين هو جوجة يرد نجا مسوق جرين بحيتر واي ما هذا جرجة إن وحن جوجة تر صد ما المود عمل أنا مش قط جيني تر هو إذا معانا إيه هذه سيتر تكان كي إيه شدار كي واسك كان سلك هذا تكان كاس أود بريك سدي الحمد لله رب العالمين ومشي عن ترتيب تيد أغا بحي هو يدي معانا إلي مية لب إيسي سيتر تكان كي قلنا هو يا آدو قلنا أنا آدو قلنا قهورا هو يا آدي سو أنا إلا إيه اللح ساع إلي مية غاسا ناس كسي سانا دور مكان دو كده كدب أيان سوق التقاع هو يا سو بدلا إتري إلي مية راي إيو إماني الحمد لله نلوش يد بحيساس أحا تبا مال مال مها كميد أح أيا وحا دعدي قوري أولي هي تري أدير كينين إي قرابي هين أو حال هاي قرغان كيري ملو ربو آمين وحال ربا إن لا إلالي قرس قرح بدن الله إسوءها أدي وإنا سودك تا قرغان ذا فديسي وحول بنا أهك فكرتا هيا قرح قرغان قرح دا بدن دا دان ديقو وابعاد وجبس هوي كان واسك ديقا قرغ بحي تري سدح قول ما دام آد ديقنين سدح دا قولان كدقنين هاد دا قري إن داران دار أهو داري شاديس إي وضا مراي دا يهينو جكا آد قرح بدن كو تالو جيد وين إي جيد قرح بدن مده إيكا بيحاوان قرغيان ديقي guriga markaan digaa waxaa la yiraahdaa Allah soo ma sheegin ninka asaga ahaayaa guriga gatay ninkii yaa qabnaagta cunuga dambe asaa ka dhalay baba in aniga la ifiiriyo guriga la igu yimid dimaashidii akis oo inta la ifuray inta cunugti yar aan dhalay in cunug aan dhalay irid aan iga soo gelin ayaa timiday tiray haye ilma ka waran ilma way fiican yihiin aan ifiiri hadda ilma la soo salaama maxay yihiin mise guriga ee digtay alaabta ee dhigatay soo aragays dhaxdeen jiif cusuba dhigtay tir fadhi cusuba dhigtay tir adduunyan kala kacsaday dhaada adiga yaa guriga soo fiir ma istiraahdeen naagta ee digtay daneysa dal aan ku hayse ilmo soo salaamid kaam ehe hadaa salaamis markay agtaada joogayna soo salaamin lehaan ku dhahe war aqaadid iyo wax aafi fiirismahay irid iiga digaa ku dhahe dhaade soo maba dhabaysanin way baxday ayad way baxday xilliga soo ideed ku ka jirtay waxay tiri haddana maalintii xigtay ee dharka isbuuciya waxay tiri hal mar aan dhaqaa naag xoog leh maadaama ahay tiri qasaalad ima jirtay baafkeygii ifuusta inta iskor saartay waxay tiri waxay jabta ka taagaa saaka garbafiina ah aan watay tiri ilmo yaraa waxay tiri ilaa naaska siisana oo gurigeyga dhex joogaa oo cid aan ka xijaabanaa ma lahane abuuheelow naagtii uu mihirsaday ha lagu mihirsada muxumee hooyadii markay maqashay gurigan aniga inaan degay guri cusub oo filo oo asana markaas farax laga qaaday haloo kireeyay gabadhii ninkaan gaarigaas oo ka shaqeystaa oo lacagsas u buura ma dhiibi karee guriga asaga ahaa inta la kireeyay loo camiray hala dejiyo hadda haddii la isqabi lahaa oo la isku raagi lahaa xitaa maxay iga dhibi laheeday tiri anooba iga qasnaynay tiri oo dharkayga dhaqanayo haruud intaan isku dhabooqay madaxii ii xirxiranyo ii kuskuseyho baasha bukutiin ma u taqaana mise roodhima aan roodhima u kasaa madax iigu xirxiran yahay tiri yaa ayrida qab la soo siiyay tiri yaa waaye codnaageed aniga waaye wiilkii yaraayo aniga anaga ababacdhah iridi fag igu sii waaba naagtii dumaashiday mid kaloo daris ay yihiin asaana dadka markii loo imaana lambarada waa haystiin waa la soo bacaaye maamaana soo bacdiin fiiriya lay dhahno hadda hiblaayo guriga ah ka soo raacdeysanayaa ilmahaasi eedu u tooy ku abtirsadaan intaa farihi oomada kasoo raacsiistay tiri aan soo hor istaagay yaa ilmahaas eedu tahay ahaa ilmahan walaalkeeda ma dhalinaa ku dhahay iyadana uma ahaa walaalkeed maanta kuma dhaaran karo ilmaha inuu asaga dhalay balse aniga waa u dhaaran karaa ilmihii inaa aniga dhalay ee naagihii nacnacda heeso iska dhaqaaq nolosha hadda ku curutane waan kuugu hambalyeynaya ilaan islaanta waa iga maseersan tahay anigu ay dhali kartaa muugido yaa waa ay dhali kartaa adaa guursi waay maahane hooyaday way kaa yartahay da ahaan haddii la fiiriyo waa ay dhali kartaa aniga ee saanaa tahay kanaa tahay habar xun oo waayeel ah oo cid guursato weysay ninka hadda gurigan ku dejiyey
oo alaabta la sheega ku gaday muxuu gabadhnimadaada ku guursan waayay hadda marka ilmo dhalaysay markuu ku arkay markuu hadda ku leeyahay waa ku rabaa adoo ninka ku qabo oo gadaalka ka isticmaalay oo nidaamka kala burbureegsanay oo guriga ku soo siixanay oo ay gashay naya guriga aku jirta mataqaanaha ku dheetiray rabul kaaba maanta laba cadan ka kala dhiga qofka gurigiisa lagu soo weeraray inuu isdifaac wa mudan yahay kaw aan ka siinaa ku dhahay madaxiidiina isku garaca dumaashiyana aqooni adaan ku aqoonin dhaqaaqnaaya ninka aa sheegaysa waa haysta dad wax ku taraayay irid aniga aan leeyahay hadda kadib iska daa idinkii qof aad taqaanaad soo istaa waa eedhintee ka bax iridayda baxa baastriyay dabadan ka galay tiri iridda ka soo xirtay iridda markaa ka soo xirtay asaga taleefoon u diray dhakab waa qabtay idigaysan anay ho naaqta xun oo mijaha xun oo adiga aa qabtid yaa hadday dambe irid aniga aan leeyahay ee soo garaacdo iyo naagaha adiga qulashtay wixii dabada ku wataan war aniga tabanaagood waan iskaga aadaa ma fahantay cadcada u soo jira hilibkoodan intaan jabaan ku soo rido aan kuu soo dhiibaahe dambe guri ani aan leeyahay lugta soo geliyaan aamin isdaji maxaa dhaca war naagaha ciishaan ku dhaha aniga waxaa dhaca iska daa ciisha naagaha taleefoonkana waa ku dameeyey tiri waa la joogay abaa sodohdiyo gantamayso aa imaaday tiri bal ayadana maxay iga soo dooniyey ma gabadhaydaa soo caysay ma gabadha sodohdaa waan soo caysay waxaan dhahay aniga maanta af adiga ku caayay uguma yaalo xaashaalilaahi ilmahaas yaryar ayaa ayay u tahan ku dhahay hooyaday kula xifaarta milaheedna hadda guriga ma ku jirto waa ee baqan tahay ma fahantay waayeelnimadeyda ugu daaya habarnimadeyda ugu daaya ammaan isyaa idinkagala ahay sababta ii daba taagantihiin maxay tahay naagta shato nolosheeda bedelatay ayaan ahay maxaa ii daba taagantihiin maxaa iga rabtiin muqaalifa ugu sheegteen zaaniyada ugu sheegteen waxaa rabtiina i dhaxdeen aniga ammaan ballaaran aan idinka helo adiga io dadka aa soo diraysid eedoy iga jooji aniga iga jooji naahana eedaysanin ashuunku aadaani saa noqee inta ka baxo waxaan dhahay aniga adi xaq maba igu liida habaartan saa doontidna yeel hadda wiilkaagii islaan habar uhoo qaba haabadhahiis waaba iga furatay oo waaba haysataaye naaya maanaa kaa furay asaa ku nacay sankuu kaa qabsaday saanaa tahay kida aa tahay hayo baa yahay aniga markii la ifuraay waa xiligii iidihii ramadaankii haa ramadaanka dhexdiisee bay aheed markii iyada la furay gabadha haa maya iidiba iidii intii lagu dhex jiray aa la furay kadib waxay tiri aniga sodohdii markay intay ka qaylin karta qeyqaylisay iriday ka degtay iridan iyadana kasoo xirtay nolosheeda gurigan aan degaa buxuu cadow cusub itusiyay dhaxday naagtii ninkii aa guri dejiyay nolosheeda waa isbedeshay hooyaday macaan asaayga markuu ka degay alxamdulilahi rabbilcaalamiin madax xanuun ee qabi jirtee qur-aan sidii loo saaray ee igu roonaata hadda aabuma lagu dhafraay ma ahanoo he ol aabay lama rugsaneede maasha allah tabaarakallah walaalo maatihiinana lahay labadiinay tiri labadiina walaalo maatihiin labada aada oo isku xigta maatihiin aana lahay tiri gabdhaha suuqa joogo haddana hooyaday aada ugu ekaayay tiri aniga hooyay aabama isku ekaadaanay tiri ma aqaani eedooyinkeen waxay dhihi jireen aabaha aada ugu egtahay bas eedadey oo maxay tiri meel gobol aha jiri jirtay oo mararka qaar noo imaan jirto ari noo soo dhiibi jirtay aa imaaday dhahday jug ii soo degtay iyadane markaan ciidan kaleentaa bahelay eeda ilmaha ku filan aan bahelay tiri eeda ilmaha uga tagana asaa intaan suuqa tagaani hooyaday meesha bool xuufteynana tiri aan ku sheekaysanayna alxamdulilahi rabbilcaalamiin nolosheeda waxay tiri ilaaha ii saqrayo hadda oolba naag iyadoo yar 9 sano jir ah shaqo reerkooda u bilowda ahaayay tiri 9 sana jiray tiri markaa hooyaday caawinaayo wax walba magaalada ay ka doonto aan la keenaayo hadday maanta xamaal isdhaha aan dambiisha ii saari aan dhahaayo nolol adagaa soo marnay tiri duruufta laguma waaray tiri waa laga baxaayaa saasoo ee tahay naag rafaad kusoo kortay uma aanan ekeenay tiri lafti iyo xoogi ilaah oo isiiyey alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo in lay dhaho maanta anaa igu fac tahay cimri waa jiraa ilaahayna wuu igaarsiiyey balse markaa 4 sano da-deyda eeba gaartaan bay isbedelay tiri gabar yar aaba usii ekaadaybo 4 caruura ii joogto cid aan baryaayo ma laha qof aa maanta waxay ugu sii aan leeyahay ma laha ilaah unbaan baryaahay tiri ilaah unbaa gacmaha ilaahu waxaan leeyahay tiri kuwaan cimri ugu gaarsiiye ayagane sida hooyaday aniga aan usoo garab istaaga ayagoo ayagana xilligaasoo kale i garab istaagan aan dhahaa heedhaday kadib waxaa dhacday tiri abuuheelow hadde ramadaankii kale lama gaarinay tiri ramadaankii kale lama gaarin ee naagta
ayadoo waxay tiri ilmo agoon ah oo cid aan deris ahayn haa gurigooda iyo guriga aan hore u deganaan jiray xaafad u dhaxaysay deganaayeen sideed cunug gabar haysatay ayaa ninkeedi ka geeriyooday waxaan ku dhahay marka ciida anaa ilmahan dharkii ciid u gadaa ayaan ku dhahay sideedoodaba dharkii ciid anaa u kafaalo qaaday ciida aarafada ciida soonfurka kaba hadday u baahdaan baati hadday u baahdaan gabdhaha waxaala waxay u baahan yihiin abaay macaanto aniga ugu ogtahay sababta gabadha wiil orma aha qabay ormana waddankan ma degano ilmihiin intay kaxayso dhulka ormada miska geyn karto marka waxay tiri anaa sidaas aan ku dhahay gabadhan waxaan ku dhahay maadaama gabar yaroo dhalinyara aad tahay caruurtaasna ilaahay oo ku siistay waxbaxa welwelinaan ku dhahay ilaahay irsaaqadan kafaalo qaaday wixii karaankeena ah waa ku caawineynaa aan ii hooyaday saasaan ku dhahay tiri warkii cid qaada ma aqaaniye tiri waana laga hoos bixiyaasa ciddii loo geeyey galab galbaha ka mid ah gabadha asaygu ka degay mudda kasoo wareegatay adiga adi ramadaantii oo aniga la ifuray iidii aniga la ifuray ayaa markaan fooda nagu soo haysateen ayadana xilligiioo kale ayaa la furi doonaa marka bacadlahayga waxay tiri mashquul ayuu ahaa meeshiyada dharka aad ayay jaam u ahayd gabar faadmo soo qaad gabadha markii soon kale aroosa maxaa la ahaa faadmo soo qaad gabar oo suuqley aheeda aroos dhiganaysay oo noo soo sheegatay dhahday caama afurka xaafadayda waaye ogaada asxaabtaada adigana igu soo sheeg gabadhan agoonleyda maadaama gabar guri iskaga jirta ee tahay wallaahi waxay tiri ma sheeganaya sadaqadeyde kirada wax walba anigu waa ka bixinayay tiri sababta ilmaha adeer iyo wax daba taagnay ma laheen waxaan sameeyey tiri soo baxaan ku dhahay caawa meelaan kasoo casheynaynaaye waayahay beri io imaw wax aartid dukaankayga aa ka qaadatidi galabtiisa u labisatid hayay ugu dhahday waa ii imaaday dharka khafiifkan gadaa oo dubeeyay iyaga imaadaan wax walbo dharka iidi rabtaa u bixiyey indhashareera inta la iisoo xirtay naagta ayada aheed uuray ninka u leedahay indhashareera intay soo xirtay midba mar farta ku taagiyay mana gadanayso waa soo dejinaa ma yaqaancinin waa ku celiyaa codkeeda ma aqoonsanayay sababtoo ay tahay meesha dhan waa jaam wiilala ila buuxaan oo waxay ila gadaayaan hooyaa meel ka fadhiso hooyo waardiyiinta qaabilsan tahay oo wax walba waa la iska xadaa meesha dhan saani cariiri u tahay dhahday dahabla hortiisa aan ku leeyahay tiri meesha waxay tiri ayadoo si kadis ah kan soo qabo dhig kan soo qabo ma yaqaan cinin ku haysaan anaa heed waxbaba naga gadanoo side xanixiijinina dhaaf ummadda wax naga gadanaysa naga hor leexi gabadha agoonleydaa tiri heed adi heblaayim iyadoo codkaaga maxaa u bedeloysaa heblaayidee indhashareerkay jafka siisa waaba ayadii naa qumayayahay aan dhahay tiri birtii aan wax kusoo dadijiray ul dheero wax lagu soo dadijiyay aa intaan qabsaday aan hoob bariiska ku dhahay tiri halkaasaa kaga dhuftay naa qumayayahay aan ku dhahay tiri maxaa ikaa daba dhigay oo maanta dhan soo dejiisaan baatiyaasha waxay tiri waan furaa meeshoodiiyaan ku celiyaa kan ma icajibnin diricaas khafiifka soo qabo kan mi ee ugu haysaa intaa xanaaqaa waxay tiri ushii labo mar ku jiiday tiri naa baastaradii aragta xunlo eyda ahaan ku dhahay dhahday maxaa ikaa daba dhigay oo ii daba taagan tahay ma dukaamada kale wax ka gadatid inkaar qabtay wir meeshay soo istaag ay dhintaa tahaye dhuulka isku riday dhuulka ee isku riday baayey calooshii calooshii ushii iga dhufatay caloo ummadda dhan waa la wada fiirinayay tiri markaa naagta usha ku dhufanay dadaa meesha wada taagnaayeen usha qoorta ma dhaafsiisanay tiri halkaasaan kaga dhuftay aniga garabka eh laba mara weliba iskaga daba celiyay calooshay ugu dhufatay caloosha asagiiyaa la wacay sodohdii meesha dhan waxay tiri jaamay noqoto aniga dukaankeenna difaac ka galnay si tuugada uga ilaarsano walaale cid calool kugu dhufatay malahane qof kastoo meesha taagnaay calool cid kugu dhufatay malahane garabka ehed meesha lagugu dhuftee meeshaan ka kacadaa baas awuur wadidna adigaba aamin naagtaan yay tahay war naagtaa ninkii aniga ifuraaba qabee waxay idaba dhigatay ma ogi ilan xaaladda aabariga dhexmarooyso labadooda waa laysku dhacay sodohdii ayadii waa laysku dhacay gurigii kirida kama dhiibayayaa la dhahay gurigii aniga aan deganaan jiro oo qola ibersada aheed ayay degan tahay aniga xanraadis ma ihi noloshoodii ma dabagelin wax aan wax ka ogahay ma jirto cid iisoo waramaysa warkii ii keenaysa ma laha gabadhan agoonleyda ahaa ayagoo u dhow ayadana sidoo kale ilmiheedaasay ku jirtaa haddana bisha ramadaan sidii loo galayna aneyba iisoo kalahayso dukaankii dhinaceeda iga caawinaysay oo waxaan rabay ayadana suuqa intay dhinac wax ka fahanto aan lacag yaroo horumaris intaan siino aan dhahno soo caday aan rabay ee itiri waa barana aamino ilmiheeda alxamdulilah haba yar yaraadaane waxay tiri intay wax usoo karisay kasoo tegaysay dugsiga intay aadayaan marka waxay tiri aniga nagu mashquulsaneed ileen ninkan iyo naagtan
تعالى لك لا تاجي هاي أوركي كوادي هرت أولادها أسي أوركي كواد أولادها هاي صدق ذي إيد وارس كل حي جورجي في لذا عدو جويس لقى صارر قل إبرس ماشي أنا جا كو لو أروس سايقه قل إبرس دي إيه دجن تهيتري حتى مسخول جوده قل إبرس ده اسمه قام مسخوش بناء كان تخلق إبرسنا يهيتري أنا دن تا إيه وقص بس إيه هو يدا يعبه مش كل وعين كدبنا وقت مرك هو يعبه إنت سد حدا قل أنا جا أنسود دقي سد حدا قل كمان يجي بكره عاسجي صوشيل وجلاي نكي عاسجي حتى مرول بجراش وكجرا هل سفر هذوق ولا سفر كلايت جراش وكجرا سفر هذوق ولا مركام حال هاي كان أبغى خرج كأنه نقبي استجد عاسجي أنا وربكم تليفون على إدرسة صدق هذي أو بانجد بضطه قبل هذي سدح أو بانجد وطان أسجي وأردايو أديردي أو أديردي أيام تمرك الإفرا للسعودين لبك ميت أو دب عريسو أي مادين ما حكوا قاره الماء على شو كجرا منو حزنايان وجاسي أذيع أنا بحالة ده هاي منو حسن يصير على ده هاي بلون وحاء أصلا كي أفكر إنه ليك كينتي صدق هذا ده سام إي دوعليه بعند ده يعني نعيد رجال سمر نجستان هاي ماشان سوق واي دجال هدي نقطة أنا هدي قبيل هدي نقطة أو قبيل يرنو يصير سامها عد أنا جب أنت إيه قبيل بدن مالها ما فهمتين ده ناس تدني هنا راعي يعني ناقتان هوري وريا كالي هبل سوكم الصوبين مالن سوكم إني ناقت هذا iy ilmaha walaalaha iyo hooyada irideed iga cilay socmo dhihin maanta wariya intay meesheeda imaado ee aan sida ilmihi igu ciyaaray saamiya dukaan kale ma suuq ku yaal maal lahay meel kale dhak lagu iibiyo ma ku taal maal lahay hada labadas ulo aan ku dhuftay waxay tiri digniin waaye mar labaad ilmaha ay sheegaysaa afkanka keenay haday dukaankayga soo istaagto war in shareer kasto ay soo xirto ani waa mashquulsanahay tiri naagta codkeeda xitaa waa aqoonsan waaye si walba in shareer u soo xirto balan waaye tiri mindiya qorta ka saara ha imaado asaga hadal igama soo dab cilinay tiri sodoxdi igibdheeda meesha qeyliyeen wixii dad meesha jooga isku soo bixeen waxaan la beenay sheegay gabadhaan u shubay ay ku dhufatay waa sax laakiin garabka lagaga dhuftay ka fiiray garabkiida garabka labada ulwe ku taala sababtan xoogiga dhac dhac kaga sii tiri labada ulwe kaga taala bal waa soomanay tiri maanta wax soo daji saar soo daji ee nafta iga qaaday ciirkasa u garaacay tiri marka waa wadeen isbitaal la geeyay computer waxaa la soo saaray ilmeed way caafimaad qabaan Allah waxana ma qabto bas waxa la yiri marka wariya adaan rag ah naagta sidii niminka ama dadku u dilayso qasoo aar xashalilay an aamino meelay taanta uma socdi oo dhahay dhageyso naagihay cagaha hoostooda ku soco aamino anika ma cirnaay iyada kuuma imaaneyso oo guri aad aad degantahay afaarahaaga soo magalayso balse hadaa gurigeeda imeesheeda ganacsi ugu tagtid adey ku taala markaan gabadha oo leedheeda ay soo sheegayso habeenka cid ayda ka war doonto oo oo waxaan dhahay bal naagta ilmaha ay sheeganeysay dhulka isku ufata wax gaarsiin doonee iisu ogaaw hadaba qaybtan intan ayaa ku soo gabagabeynayaa la soo qaybta xigta wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.